halkan aan ku suganahay waa xarunta Excel Energy ee magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota waxaana gudaheeda ku sugan kumanaan dad iyagoo halkan ay ku bacaynayaan cunno ay ku deeqday hay'adda Feed My Starving Children oo ay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan weydiisteen in ay abaaraha waddanka Soomaaliya ka jira gacan ka geystaan oo ay ugu deeqaan cunnooyinka nafaqaysan oo ay alaaba ku gargaaraan wadamada ay abaaruhu ka dhacaan ee qaaradda Afrika. dadweynaha goobta isugu yimid ayaa mar kasta oo ay halbaakad buuxiyaanba gacmaha kor u taagay iyagoo farxad muujinaya isna dhiirigelinaya. dadka sida mutadawacnimada u bacaynaya cunnada loo dirayo Soomaaliya ayaa isugu jiray caruur aad u daayar, dhalinyaro iyo duqay. waxaana dadka goobta joogay ka mid ahaa Andy Carr oo ah madaxweyne ku-xigeenka hay'adda Feed My Starving Children oo ah hay'ad laga leeyahay gobolka Minnesota. waxaana VOA u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in bulshooyin kala diin iyo kala isir ah ay hal goob isugu yimaadeen iyagoo gacan u fidinaya abaarta dad iyo dunyaba waxyeelaysay ee ka jirta Soomaaliya. Mr. Andy Carr ayaa xusay inay hore Soomaaliya ugu direen cunnadan hadda la bacaynayo oo kale. We actually sent food right away. And just this morning, we received news that in Mogadishu, containers have arrived. These meal packets are being distributed. This food is a mixture of vitamins, vegetables, soy, and rice that will restore people that are in desperate states of health to health. cunno bacayntan oo socon doonta ilaa iyo maalinta Isniinta ayaa la filayaa inay si mutadawacnimo uga qayb qaataan dad gaaraya 30,000 oo qof oo waqtigooda iyo xooggoodaba ku tabarucaya. Nimco Ahmed oo ah madaxa hay'adda taakulaynta naafada Minnesota oo ay hay'adda Feed My Starving Children ka wada shaqeeyeen dhowr konteenar oo cunnaha oo loo diray Soomaaliya ayaa iyada iyo caruurteeduba waxay ka mid ahaayeen bulshadii barnaamijkan ka qayb qaadanaysay. وجدنا ما أنت عيالك يرجع للصبحية المية الولادة للصبحية علماء للصبحية ماشي وحكم مقر مجرى ما أنت I'm really excited. Soomaalida gobolka Minnesota ayaa kaalin muhiim ku lahaa dadaaladii qurba joogta Soomaalidu ay ugu gurmanayeen abaaraha Soomaaliya waxa ayna shalay si aad uga soo muuqdeen goobtii cunnada loogu bacaynayay Soomaaliya. qaarkood ayaa ila wadaagay sida ay u arkaan isu soo baxan loogu gurmanayay abaaraha Soomaaliya. magacayga saddexaan waxa la yiraahdaa Xakiim Cilmi Cusmaan waxaan ka socdaa organization Fairview Ebenezer waxaan aad laakiin maanta ugu faraxsanahay arrintan oo ah arrin si khaas ah Soomaaliya loogu sameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan kula dardaarmi lahaa especially Minnesota qofkii time yar haysta 2 saacadood kaliya waxba kama dhimayso inay yimaadaan oo ay waajibaad ina saaran weeyaan ay dadkeenu wax u qabano dadka waddankan in la deganna aynu tusno in aynu nahay dad mujtamaca ugu shaqayn karaya si volunteerina ama sida waxa la yiraahdo iska wax u qabso. magacayga waxa la dhahaa Saciid Xasan maantana waxa waaye waa maalin oo farxad ah Minnesota hadaan ahnay dad isku duwanayaan nahnay dadkaana way dad noo soo baxeen maanta markaynu siinayeen training waxaynu ugu dhahaan Soomaali hadday Soomaali magaaladan ku nooshay waxayna weydiistaan caawis anakan waan u soo baxnay since yihiin ay ka mid yihiin dadka state-keena. ka soo gurmadka wadajirka ee loo fidinayay Soomaaliya ayaa haddana waxaa goobta aad looga dareemayay isu soo dhawaanshaha bulshooyinka wadadaga gobolka Minnesota waxaana Soomaalidu tallaabooyinka noocan oo kale ah u arkaan fariin ku socota kuwa necab muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah. Maxamuud Mascade VOA Minnesota.